سمالن اد بان جعلهي وان ان همبليانيا وينو دعينيا ادوغينا الحجبيو ادوغينا الحجبيو بلدانتينا لاغ خيهي انتو هاي تاي 18 مي وا مالين قاليا وا مالين امدا ري سمالن كسلطن حسكا مناسبه 18 مي اي 33 غورده كسو وريغتي مالينتا لاسو نوقشده قرنيمده سوماليلان او غودهان دلكا جمهوريه سوماليلان مانتا لاغ خسي ايا وها سيدو كلي غوبلكه غبيلا اسكوغو سو بخين كومانان اي كومانان شعبه كواسي او سي وين خسيي مناسبه 18 مي شعبكا ايا كو خسيي فغارها خيريده اي مغالده غبيلا هلكاسي او اسكوغو يمادين يدو عيدمده قرنكه كلا دوونا اي سعود غارتيسا ku mareen wadooyinka halbowlaha ah sidoo kale waxa ka qayb qaadanayay shirkadaha ganacsiga ardayda dugsiyada waxbarashada ururada bulshada qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada gabiilay kuwaas oo dhamaantood calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ku jeeni qaarnaa ugu horeen qaar kamida shacabka ku dabaal degayay fagaaraha khayriyada ee gobolka gabiilay ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan maalinta qaranimada Soomaaliland 18 May sanadka 1966 waxa xafada 18 May hambalyaan leenahay hambalyo Soomaaliland dhamaantood meel joogtaba hambalyo baa leenahay nabad ku waara ciidamada qalabka sida jaalawan guuleysanana waa maalinteeni waa maalinta guusha helay dhamaan Soomaaliland gabadheegu hambalyo meel ay joogan dal iyo dabadba hambalyo baa leenahay ilaahay baa mahadle ilaahay barwaaqada nagu simay ee guusha nagu simay ilaahay hana garab galo ilaahay cadawgeena ha jabiyo ilaahay cadawgeena ha jabiyo qabalkan qabal khayr allah inooga dhigo caafimaad iyo dar allah inoo siiyo soomaaliland aad baan jecelahay waan in hambalyeenaya waan inoo duceynaya cadawgeena la xajabiyo cadawgeena la xajabiyo bildaanteena laga xun yahay nolosheena laga xun yahay allah inaga qabta cadawga maanta waa maalin weyn waa maalin la qiiraysan yahay waa maalintii cadawgeen jabay waa maalintii soomaaliland waa maalintii salaam aleykum waxaan ugu soo baxnay inaanu xusno sanad guurada maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay waa qaranimadii Soomaaliland iyo go'aankii Soomaaliland boqolkiiba boqol aad baan u soo dhaweyn waxa weeyaan maanta waa maalin qaran waa maalin aad iyo aad u qiimo badan dhaweyn ugu weyn tahay waa maalinta aynu calanka helnay dhamaaca gumaysiina iska rinay alxamdulillaah rabbil caalamiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxa la hayaa walaal ka naxo nafta waa baan la hayaa Soomaaliland wixii ka naxaya ha ka naxaan waxaan la hayaa Soomaaliland ha jirto ha jirto maanta waa tahay 18 May waa maalin qaali ah waa maalin umada ee Soomaaliland ku suntan waa maalinta xornimada Soomaaliland halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi iyo madaxweynaha ku xigeenka iyo baarlamaanka iyo wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan xiyeego gabilin waliba waxaan leeyahay baarlamaanka idinkuna baaskareeya wasiirada meel ay soo gudbiyeen idinkuna baaskareeya dhammaan reer gabilay aad baan ugu mahadnaqayaa siiba shirkadda khaliif yan aad ugu mahadnaqayaa ee si fiican maanta uga soo qayb gashay macaamiisheedana waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa inta ku xidhan inta aan ku xidhnayn in walba waxaan leeyahay idinkiinba guuleysta anagu ah xanaanada wadajir waxaan maanta u dabaaldegaynaa iska sanad guurada 30-aad ee iskeediga tobanka May kasoo wareegtay halka aan ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland madaxda qaranka madaxda gobolka madaxda caafimaadka iyo shaqaalaha xanaanada wadajir oo garbahayga taagan waxaan leeyahay ood ku mahadsantihiin saad u xusaysaan qarankiina idinku shaqadii howl maalmeedkii caafimaadkana barkiin uu hayo aad baad ugu mahadsantihiin waxaan salaamayaa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hambalyo baan leeyahay iska sanad guurada 18 May waxaan leenahay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland ee kastoo joogtaan waxa weeyaan waa maalinteeni waa maalintii ciideeni waxaan nagu dardaarannaa midnimada iyo wadajirka iyo waxa weeyaan iyo qaranka in la wada qaado insha allah shacabkani ku dabaaldegaya fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiilay ayaa waxaa kala soo qayb galay dabaaldega xuska 18 May maamulka gobolka Gabiilay iyo ka degmada wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo marti sharaf kale shacabweynaha ku dhaqan degmada Gabiilay wadariyada ay muujiyeen sida fiican ay isku soo baxeen aad iyo aad bay iga mahadcelinayna dowlad tus aad iyo aad u qaali ah ayaad muujiseen waxaad dunida u sheegteen inaynu nahay qaran jira oo muuqda oo ka mid ah dunida
أديان بين لكم هذلنا ما أنت أو مالنا أديان قيمة بدن أو الحسن مال تدي وينير استدي تبقى كمي واحد الصلاة قيمة بدن ودرنا ملحوينها تمرد سومالي لان ملحوين كريجيكا قراء وزيرة حكومة جودهان قراء ياش قرن كيك للدول أصحاب قرن كا ورد السياسة عيد مدى قرن كا يا قالك يا يكون نعمون الله dadan koodiye la furmadooda meel ay joogan ba sidoo kale waxaan u soo qiimo badan oo sharaf badan aan ugu mahadcelinayna shacabkayaga aadiyadka muwaadiniinta oo ah ee maalintii kooda may ay bilaabatay la maanta habeen iyo maalin badda baadanka ku jira maanta sida ay u taagnay subax ee ilaahada waxaan maraynayaa marka Soomaaliland aqoonsigeedu dhaco in la taagnaayo maalmo badan هي وقتية بدر وحاوبيد الجبل الكبير ومرحبين أقرن كتمورية الصومالي اللي عنده والمني كرو قارئ وأثيجي وكم من نبغي جبل الله الصومالي اللي لحدها وتقوى كل نبغي وأقوم على أن يا مرحبين هالجبل كا يدم موين كي وكرو قارئ أستامون قولي أستاتكوا هذا واحد اللي بالقليلة طلبات واه إني جو أميان دورشوي كوطنها يتسد حاله إني نقدر قبل كيتو طلاد إيروتي تبريد سوالة حتى روح مرقاتكاه كنتي إني نبت هاي وهاي جيتو وحنا نحن السلام يا مدحوينا تبريد السومال اللان يوم مدحوينا كحجينك تبريد السومال اللان مدحوينا تبريد السومال اللان أذبا وهم بليننا وحنا كودي هذي قبل كجميلي إلهي ما هتا إسكاله مرلمات وحين وقوم هاد مقينا أو ما هتا إسكاله مشاهدين تي يرجعني نفتو ضوياشها إدي قادة هي نفتو ضوغو هري إن أي نمانت فرحت هي تبلد جا أي نقصر نامو إن أي نمانت نبت كلي هي حر نبت كل نورانو ورائه يوالدين تي هي أخيارتي هي أحبابتي أي نكويني تركينا إن أي نطيب لغا صونا قولنا دولتي هرية فاشر كهي ولا ليال مر والبا وحي نقوى شباء إن أي نتعين والدكي ورانه يهلي يدي سودعيي تركة مهدة سومان لان ومر والبا لانين أطحب كان هو بريمير ولد لعبه ودر صاحب كذا وهو أدي جمال كستا كبيح بيلاش ودر هنا لقاعد صاد رمال والبا كمعمولو أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.